ورباهين الصومالية كهول قشا وحاك جراهور مرباه سنو اي سمايين صحفيين تا لنوال بقو ورتبين كسابسا هيا شاهور مركا ورباهين الصومالي دا وحابر برصعودة تعدية كرنا بني آدن مدا يا عبرين تا كل والبا اي كولاك عدو مامول كدو لديد اي مركا تلادة دالكا قعانتو كو هيا سيدو كالوحا انتا سي اوسي دار بلشاد الصوماليات قيبوهو داك لقدسان ان اي كبية ديدان لهذا الكور باهين تا او مرر بادان حوقو بلشاد حقيق ديدو هايسو ورباهين تا او باهناتو سي آنو او ديلة ترنو وحا آنو تبينو ينو عداها اي قوسيسو ديد مادا قيحان اي لهذا الكور باهين تا اي بلشاد وحا جرات دور سبب او اسبيرسادي او اي كوتاهي نعيب كا اي او قبان ان اي كسو مغدان اسمو قال ارقا اي تي في يدا maanta waxaan u holgalay inaan warbixin ku saabsan arinkan inaanu diirada ku saaro sababaha badi dadku u diidan in ay xogta la wadaagaan saxaafada waxa jira weydiimo badan oo la doonayo inaad is weydiiso adiga sida bulshada qaar ee ka caagan la hadalka warbaahinta ma waxa u geysay faham la'aan mise inaanu garowsaneen kaalinta warbaahinta kaga jirto nolosha bulshada mise waxa jirta caqabad ay kala kulmaan warbaahinta waxaan maanta booqday qaar ka mid ah ganacsatada wax ku iibisa degmada Xamarweyne goobaha kala duwan ee aan tagay waxa wax ku iibinayay ganacsato u badnaa haween waxa ayna qaar kood ii muujiyeen ficilka diidmada maxay bay taanta maamu horees yaran ka arminay horees ana mashquul ku jira horees ama ku jira aw ana mashquul ganacsiga un baa ka hadlaysa ay duubi waxna ay wax sidoo bar maraba واه دو بس لما اي اوكي هاي السلام عليكم السلام كيف انتك ما شاء الله ان صحافه انا من فانت ما انت انت هو وربحنا قبل بشيء من فانت وحين اكو صابسن تهي ان inaan karoota yaa sidaa waxa aad ka sidaa hooyo waan ku wargelin iyo waan ku dalan ukuma helno inkuna gaado waynaa qayb oo waa gartay oo gal daqiiqta ma noorim kartid miya maam hal daqiiqta ma noorim kartid miya okay waan maasanta assalamu alaykum maam yaa anta harmnay warbixin yar inaan nasiiso oo ku saabsan suuqa ganacsigiisa sawir ka ya arimo bulshon ba ka hadlaysa shaqada qudarta oo kale qaabka waxyaabaas okay waan maasanta hay uri mana la hadlaysa okay السلام عليكم يا انت ما شاء الله حرمني بابا ساك وربحين ير ان انا نغسيسو سوق غنعسيسا سده او يحي وحيا با سارمني ان ان كاورسنو ولي وقت وحان هي مولوي كوري باغرتي طلب كان وحا اقان ان لو يحي اها ما شاء الله ان بركه دلير يا حولك مالك waa waa gart laakin ganacsi waa ganacsi ma waa qof galab aaniga okay okay waa diidaysa kamerada ha kamerada okay waad oo ma santa assalamu alaykum baba fiicanta ma sha Allah waxa rabay saaka warbixina inta naga soo gashay suuqa ma fahante macna qaabka ganacsigu uu u socdo lacagta shilinka Soomaaliga naftirkeedu waa dhawr go'eysa isticmaalkeeda marka arimahaas aan rabay xogaa inaad tan waa min oo waayeel aan noqday ahay inaan yaana maarkan oo aad yartan arimaha soo kala diyaar u noqday waa maasan tahay baba hay aad waa maasan tahay السلام عليكم يا عند امام ما شاء الله وحربني وعلى لما يجي سمعنا
saaka warbixin yar rabnaa ma fahantay oo ku saabsan ganacsiga suuqa sida uu yahay sharaxaad kooban micnaha inaad ka bixiso maxaa dhacay in shareer wada tahay sidoo kale intaan ku guda jiray diyaarinta warbixintan waxaan suuqa degmada xamarweyne kula kulmay maamo ka cabanaysa saxaafadda waxay ii sheegtay in mid ka mid a telefishinada dalka ay u yimaadeen islamarkaana iyadoo aan ogoleyn laga duway muuqaal lagana sii daayay shaashadda tv-ga laakiin anigu iminkama doonayo in aan soo bandhigo iyada muuqaalkeeda maadaama saxaafadda ay mamnuuc ka tahay in qofka ogolaansho la'aan laga duubo muuqaal ama wax u dhigma balse anigu waxa aan adeegsanayaa muuqaalo kale oo aan iyadu ahayn waa tahay daawadayaal maanta warbixinteena waxay ku saabsan tahay dadka soomaaliyeed gaar ahaan dadka ganacsatada waxa ay diidan yihiin in ay warbaahinta la hadlaan taasi maxaa sababa ma waxaa u geysanaysa aqoon daro mise waxaa jira cabsi ay qabaan dhowr qof ayaan u tagnay oo aan ka codsanay in markaasi ay nala hadlaan laakiin dhammaantooda waxay ka siman yihiin inay diidayaan inay nala hadlaan weliba iyagoo ka hadlaya arrimaha ganacsiga weli nala socda waxaan booqan doonaa qaybaha kale dadku isku mid ma ahan waxaa jira dadka qaar oo ku ogolaanaya in ay waraysi ku siiyaan ama ay warbaahinta la hadlaan ganacsadahan ayaan kula kulmay suuqa waxa uu iibiyaa mooska iyo qudaar kale ujeedkaygu ma ahayn inaan mawduucaasi kala hadlo laakiin isaga ayaa ii ogolaaday inuu waraysi i siiyo waxaana kuu muuqata in dadka aysan isku mid ahayn markaan ka warano dadka oo kale markaad u nimaano sida anaga aan kuugu imaanay oo aan weydino inay warbixinna siiyaan oo kale saxaafad la hadlaan inta badan ma ogolo way diidaan taas maxaa aad dhigi kartaa adig ahaantaada waxaan dhigi karaa wax dhibaata ma leh hadal siiyaan laakiin dadka waxay ka cabsanayaan internetka la dhigee laga fiirfiishinayo waa garta caaisha xasan muuse waxa ay ka mid tahay gabdhaha wax ku iibiya suuqa degmada xamarweyne sidaad u jeedaan waxay iibisaa qudaarta iyadana waxa ay iga aqbashay in ay waraysi i siiso ujeedkaygu ma ahayn in aan mawduucaasi kala hadlo laakiin iyada ayaa ii ogolaatay in ay waraysi i siiso waxaana weli kuu muuqata in dadka aysan isku mid ahayn magacii caaisha xasan muuse waaye waxaana ku ganacsadaa khudaarta oo laga keenaya afgoy wallaahi yaraanteydu waa gidi jiiri bas waa ka tegi sacuudiga ka aaday haddana waa soo laabtay meeshayda ku bilaabad intaa gidu laba sano waa aaday khudaarta wallaahi xiliyadan hadda wax ma la sugaayo kolle marna ayadaa ka weey marna ayadaa ku siinayso laakiin xiliyadan xiliyada ayadaa la ka waayo maama wax ma laga helo socdaan sacuudi wallaahi horta nabad bay taalaa laakiin dhanka dhaqaalaha iyo maasha allah soomaaliya iskale ani muu ordaan 9 sano kusoo noolaay haddana sacuudi soomaaliya qaadanee dilidho akiid soomaaliya qaadana daawadayaal sidaa warbixinta kusoo daawateen dhammaan dadka aan soo waraysanay waxay ka siman yihiin inaysan ogoleyn inay warbaahinta la hadlaan taasi maxaa